داوود يا حكنا عن كسرنا هاي وحرونتي هري وسارة دورفا فينتر دقن كيو عيجلين تسمالي لان أي كل هذا هي مجال هذا برع يا حرونت قبل كتودر لسمحني أي أهم مدقبيا سيدني لسمحني وحوها حكومة دي كلا دنبية صامري حكومة سمالي لان ما ترتو حكومة غورا أو حكا قبطي xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyi gelinta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Tawdheer ayaa waxay ku jirtaa guri kira oo leeyahay muwaadin reer Soomaaliland ah kaas oo ku yaala bartamaha magaalada Burco xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyi gelinta Soomaaliland ku leedahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Tawdheer ayaa waxa ka muuqda dayac badan taas oo ay sababtay in xukuumadii kala dambeeyay dalka soo maray aanay ku guuleysan dhismaha xarun u gaar ah wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyi gelinta ee gobolka Togdheer sanadkan 2023 waxa miisaaniyadda guud ee qaranka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyi gelinta oo kaliya ugu jirtay lacag dhan 4.3 bilyan 366 kun iyo 330 shilin madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tagay wasaaradda warfaafinta wuxuuna kulamo kala duwan la qaatay madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda waxayna bulshadu isha ku haysaa waxa booqashada madaxweynuhu ka bedesho hal socodsiinta wasaaradda kulanka madaxweynaha Soomaaliland uu ku tagay wasaaradda warfaafinta ayaa ku soo beegmaya xilli xarunta wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer uu dayac badani ka muuqdo isla markaana ay guri dad shacabi leeyihiin ay ku jirto dhowaan unbay ahayd markii leedhka laga jaray guriga kirada ah ay ku jirto wasaaradda warfaafinta sabab la xidhiidha dhaqaale la'aan balse markii dambe loo soo celiyey daawad yaal goor gaaban hadalkeed gaaban hadda waxaan soo gaarnay xaruntii uu koraysnay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyi gelinta gobolka Togdheer ee aan idiin sheegayney waana xarunta iga dambaysa waxaan leeyahay muwaadin reer Soomaaliland xarumaha wasaaradaha ee qabyada ah ee ku yaalla magaalada Burco ma aha tan wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyi gelinta oo kaliya waxaa jira xarumo kale oo fara badan oo iyaguna qabya Ahmed Siirsi iyo Maxamed Tokyo urka laanta afka Soomaaliga CBA TV magaalada Burco ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وغوتشي وإيشا بليك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبر كقابن 121